سكريا محمود حسين كلافوغي يسود محمود حسين كلافوغي او ها ولا لوضا دا شي دا هانا اسكوحيغي ايا حالي عيدا مالا الشيغا اني كاتر سنايين كوة دولادا وحي كدلين اسكويس كدبك اي مقالة مقدشو ديلك اللوغي سي ولا لها دنتا ايا يميد كدي مركي وسحمان نغضي اسكويس كدبك سيدا لا الشيغا سيدا سن عيدا مالا كاتر سن دولادا اي حبادا كفرين دادكي ودالا استعمالي اي او يكجرين سكريي سودو سيداسنا حبديه اللي ردايوها ليلان عبد الرشيد محمود حسين أولاد الشويل كي يقبال اللي دلي يئه اللدو دو ورباهنت الله اللي اياد دولد الصومالية كعود صدي إن عدالد اي كان تددكي كدن بيي لما شد سكريي سودو او هاد اللي يروح برتي اي سنة آسي دونين إلا اي كهليان ددكي دلي ولا لها سوضا الشي اغوريان وحانو دحلان على حانو بدن او آذياد نوحانو جدي عدالنا اهل الذي يكبحين سكري محمد حسين يسود محمد حسين لو ويل ويلي قبل صلاة الشهايين أو إيجا يرير أنت عرفت قالتو إلا يا يعني العدالة هلنا ما لا أصايو وحن سجينا إن العدالة هلنا وحن وقفنا لا ما أملكه وحن عصنا هنا ما ملك أول كمنادر قيباك الدوين بوليسك نبص سجدة يدمان أنت وحجرتو أو صوماليت ده كاس دبنا ليرا هاين واحد دم بي ميسن جلين gaan ka aqdarna dishay inaan cadaalad iisan wali naga la shaqeeyaan waa laa qofood oo maaratay labaduba waxaan u gurmanayeen walaashood oo qaliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanay haddana isbitaalka taalo idaacad u arkaan runtii arrinkaas waa arin aad u naxdin badan ilaahay weyna subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayna in ilaahay sabr siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii taasidaasna waa u direyna oo waa u faa'iideysana dhamaantood waan kala sheegay rabnaa oo hadda u taagnaa dadkaana wakiil aanu wanaahay dadkii laba aasin meedkii wali waa yaala laba aasin runtii waxaad garan kartid iskooyska dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo een saldhigii waa bari ugu dhagan yahay oo caawo nin heegan oo jiro oo saraakiil aan mahaday jirto oo meeska shaqeynayso oo traffic ay joogto oo nabad sugu diyo ka shaqeynayso waxaan u maleynayaa in la dareemi karo cidii falkaan geysatay annagu waxaan sugeynaa oo u taaganahay alaanana ma hayno wax saldhigii hawsh ka dhacday iyo haddaba saldhig aan joogno deegaanka aan joogno hodan oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maartay deegaanka waxaan dalbanaynaa cadaalad aan dalbanaynaa anaga dadkeenu waa la laayay waxaa lagu laayay meel aan jiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaa lagu laayay waa wadada dabka ninkii yaqaanaa yaqaan inaan cadaalad helnaa anaga dalbanaynaa waayo dadkeenu waa la laayay meedkeenu yaa faranjeer ku jira annaga waxaan rabnaa cadaalad ina cadaalad helo waxaan u nimid meeshaan dan la xasu dan la xasuuqay oo lagu dilay jidka dabka tiiraahyadeeda u taagana meesha waxaan rabnaa inaga wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda haddii la waayana waa raadsan karnaa waxna waa ka qaban karnaa laakiinse dowladda haddii dowladdu jirto waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno buruufiyay ahaayeen ciidamada dawladda ay ahaayeen baabuur dawladda ay ahaayeen hadda waxaan rabnaa cadaalad in dawladda ka sugeyna hadday keeni weydo hadda dawladdu ma jirtaan u aragna anaga waa inaan dawladda wax ka sugno hadda diyaaran u nahay tiiraahyadeen haysa meydka naga kor taaganahay waa inaan helnaa bannaanka una yaalaa inaan helno way cadaaladda waxaa meeshan isku keenay dhibaato loo geystay laba qofood oo walaalaha سود محمد حسين يسكري محمد حسين وانا ني ادير كود هاي لباس خفوت دولد الصومالية قيب كميدا ايا سحق درها كود شي وحيو كود شي سارع المقابة مقدشو وقع مرة وقونا كاميرا بنا وقونا سكورة كبنا ما نقوم كالان إن الأقاو وايو دولد عدين ماشي الأقاو ويسو مقابة كلمة ما أقاو كرتو حدو دولد دولد هاي دادك دادك دلي ويغانان عدالة دنواك يعني halkaan aan taaganahay waa iskooyska dabka ee magaalada muqdisho oo ka mid ah isgoysyada ugu saxmada badan magaalada muqdisho xilliyada qaar isgoyskan waa uu xirmaa oo waxaa isku xirma dadka iyo gaadiidka iyadoo gebi ahaanba istaagaan dhaqdhaqaaqa isgoyskan xilliyadaasoo kale askarta dowladda ee wadadan isticmaalaysa waxay xabado ku kala furaan wadada waxaana ka dhasha dhimashada dadka shacabka ah maxamed ciise koona universal tv muqdisho